إنا لله وإنا إليه راجعون على نحريستي جنها كورابية كدي مركيوش البابور كو غير يودي تليه إيدا كنبت قلي دودوين كي قبل كتقدر مرحوم دم عبد الله فارح شامع أي وحا قلبتا أسقرا لوغو سميجي مغالا دبرعي حرمتو قبل كتقدر أسقني قراني مرحوم كلو سميجي وحا كسو قيب قلي بدي بددوينها كلا دوانا قبل كتقدر مسوليين تعيدن كا يسيدو كلا تددوينا دو ترابدن مركي أسكاسي سود مادي وحا الله اللي ورباهين تا دادكي كسو قيب قلي وحن إلهي أوي ديان سبحانه وتعالى إنو نحريستي جنكا ورابية مرحوم كا عبد الله فارح شامع حطان دي كورمو وحن أولنك راوان نيكو أبتر صدا عيدن كبوليسكا وأساس ياشي عيدن كبوليسكا وحكا شقيي لاما بطن و بوليسكا نو انتيانو غحي حير العليو صون نقضي نوح دكدو كسو شقيي دنبي بارو صون نقضي وحاوي يوان نيكو أبتر صدا عيدن كبوليسكا وتاريخ دير نقوله عبد الله فارح مانتا تيسي بان تيسي بان نقطي ilaahay haa naxariisto waxa kala ma tacsiin ma taqaanaa uga tacsiinaya ciidanka booliska waayo wuxuu ahaa ma taqaanaay 15 ka dhex muuqda ciidanka booliska ayuu ahaa muddadii uu ka shaqeynayay ma taqaanaay gobolkan Togdheerna een hawlkarnimo iyo ma taqaanaay daacadnimo waxa muujinaysa daacadnimadiisa isagoo scene of crime ki jooga ama shaqo gacanta ku haya ayaa baabuurka la ku jira waxa waha kaptan runtii qaaliya oo shaqada qaranka iyo umada reer Soomaaliland kaga yaala meel weyn kaga yaala runtii isagoo gudanaya shaqo qaran ayaa ilaahay hawl xariistay maaragtay oo shil kale ka dul dhacay sidaas u maaragtay saacadiisina ku dhigtay waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un baan leenahay waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistay jannada waraabiyo waa xoohan nin qaran ka baxay buu ahaa qarankan ka tacsadeynaya booliska ciidanka booliskan ka tacsadeynana qaraabada ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna ilaahay samriyay mana ka siiyo malagu waxaan ku nahay ninkaasi inuu ni wanaagsan ahaa waa tiir culus oo ka baxay maxaa qaranka Soomaaliland ilaahay muxuu ahaa raxmadiisa ha siiyo inaga maanta wuxuu baa inala gudboon inaynu u ducayno ducada ayaa anfacaysa ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan saadiq allah ka siiyo allah uu naxariisto qabriga allah uu nuuro jannadii firdowsi ilaahay ka waraabiyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa samriyay baa ilaahay ka siiyo sanadkii 1940kii ayuu ku dhashay barrimin liiga oo degmada burca ka tirsan wuxuu ahaa sarkaal in badan booliiska ka soo shaqeeyay wuxuu ahaa sanadkii 1996kii taliyihii dirayay taarka markii la dilay cabdirashiid cali sharbaake laas aanood wuxuu ka soo shaqeeyay meelo fara badan sida ay dadka reer burca sheegayaan wuxuu ahaa nin shaqadiisa muddada intaa leegay 40 sano ku siman aan habeenna ka daahin islaymkana ku geeriyooday isagoo shaqadiisa gacanta ku hayay waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliland qaranka Soomaaliland qoyskiisa qaraabadiisa iyo eheladiisa waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala godka uu nuuro qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaana ilaahay sabir iyo iman ka siiyo sidoo kalena waxaanu halkan uga tacsiyadeynaynaa walaalkay maxamed cabdillaahi oo ka mid ahaa bahda warbaahinta oo aabihii uu yahay ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in ilaahay uu naxariisto marxuumka waxaanu leenahay ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo waxaanan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dhammaan qoyskii ilmo soo fadhiista ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland marxuumkaas uu ka baxay waxaana aanu ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdowsa uu ku deeqo marxuumkan uu shaqadiisa ayuu gudanayay laakiinse naf waliba waxa kuma tahay halkaana qof waliba waa maraya waanu dhadhaminayaa geerida waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa maxamed cabdillaahi soo fadhiista waanu muddo wada shaqeynaynay oo ahna saxafiya waxaana leeyahay samir iyo iimaan wuxuu ahaa nin heer nin qaran wuxuu ahaa nin dul badan wuxuu nin ahaa nin dhibirsan oo ummadda shaqada u hayo aanay ka cabanin qarankana u shaqeeya ummaddana dhexdhexaad u ah wuxuu ahaa odoon qowlan layina lagu yaqaan wuxuu ahaa adoon ixtiraam bulshada u hayso ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu ka abaalmariyo shaqadii uu qaranka u hayay iyo sidii uu la dhaqmi jiray waxa uu ahaa shaqsi maxayda ku suntan daacadnimo waxa uu ahaa shaqsi haliyeeye u ah waa shaqsi waxa uu ahaa waajibaadka qaranka u eegmaday si daacada u guta waxa uu ahaa shaqsi maxayda runtii in badan rusheeg ah waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya cabdillaahi jaamac faarax waxaanu leenahay ilaahay maanta waxaanu nahay ergo ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay naxariistii jannaha inuu ka waraabiyo eheladiisii caruurtiisii qoyskiisii iyo qabiilkii iyo qarankaba ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan ilaahay ergo uga ah makhluuqa intaa leeg taasi waxay caddaynaysaa inuu ehel janno yahay ayay caddaynaysaa shaqadiisa daacadu ah oo shaqadiisa isagoo ku guda jira qadarkii ilaahay uu ku yimid marka
وحلينا إلهي هون حريستو إلهي وحنا وقبر ينا أنا جو أكوك إلى بعض الصحافة السومال لأن ما أنت إنك إلهي حريص شنو كورا بيو لما أنت نسمري من إلهي نقص إن لله وإنا إليه راجعون إن إله سبحانه وتعالى ينوش يجو حي نقول نفكس طيدين كم ده واحد دميني سا كيردة إن وحنا تعسيت رجلا ندرينا لما أنبا إن جدهان قرن كسومالي لان أولنا حريستي شنها كورابيو كبحي تليه إن عيدن كنبت قليدة ودوين كقبل كتقدر إن لله وإنا إليه راجعون وخالد بكيلي فقنا رجع حرتا يستار تي في برعو